odayaal dhaqameedka dagaalka koonfurta Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Laascaanood maalintii saddexaad oo ay dagaalo khasaare badan geystay ku dhaxmareen dadka deegaanka oo ka dhidhiyay in ay maamulaan maamulka Soomaalidiidka ah ee Soomaaliland simada beelaha koonfurta ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay xal nabadeed uga gaari lahaayeen xabad joojin ay u dhaxdhigi lahaayeen labada dhinac ay ku dagaalamay magaalada Laascaanood labadii bilood ee la soo dhaafay maalintii Axad ahayd waxa magaalada ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay Soomaaliland soo qaaday dagaal ay ku doonaysay inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood iyagoo weerar ka soo qaaday dhinacyo badan balse waxay la kulmeen iska caabin keentay inay dib ugu noqdaan xeryahooda safarka isimada koonfurta ku tageen magaalada Laascaanood ayaa loo arkaa siyaabo kala duwan ugu horreyn dadka deegaanka SSC ayaa u arka faa'iido weyn maadaama ay odayaal dhaqameedka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay galayaan xalinta arrinta Laascaanood taasoo ka dhigan inay xalinayaan dagaal dhexmaraya dad Soomaali ah taasoo muujinaysa in ay weli ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taasoo dhabar jab weyn ku ah dooda maamulka Soomaaliland iyo madaxweyne Biixi ee ah inay ka go'een Soomaaliya mid kale madaxweyne Biixi ayaa horey u sheegay xaaladda Laascaanood inay u dhaxayso beelaha wadadaga Soomaaliland oo tabasho sheeganaya balse ergada ismada koonfurta Soomaaliya tagitaankooda Laascaanood ayaa beenisay sheegashada Muuse Biixi sababtoo ah haddii ay beela Soomaaliland dagaalamayaan waxay la mid noqon lahayd dagaaladii horey uga dhacay Soomaaliland oo ay xaliyeen ismada dhaqanka Soomaaliland iyadoo xukuumadda Soomaaliland soo farigelin taasoo iyadana ka hor imaanaysa sheegashada Soomaaliland madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa kuma faraxsana imaanshaha iyo dhexdhexaadinta odayaasha dhaqanka koonfurta Soomaaliya xukuumadda Soomaaliland uma arkaan imaanshaha isimada koonfurta arrin u wanaagsan goonistaaga taa beddelkeeda waxay xoogga saartay sidii ay u fashilin lahayd waanwaanta ay wadaan odayaal dhaqmeedka beelaha koonfurta maalmihii la soo dhaafay madaxweyne Muuse Biixi iyo saraakiisha ugu sarreysa maamulka Soomaaliland waxay go'aansadeen inay qaadi doonaan weerar xoog leh oo ku wajahan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood sarkaal lagu magacaabo Cabdi Dheere oo ah hafayeenka ciidamada militariga Soomaaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Soomaaliland dulqaadkii ka dhammaaday oo ay weerar culus ku qaadi doonaan xoogaga ka soo horjeeda ee SSC Soomaaliland iclaamiska duulaanka ka dhanka ah shacabka reer Laascaanood ayaa meesha ka saaraya doodii Muuse Biixi oo ahayd waana la soo weeraray saacadihii la soo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in maamulka Soomaaliland ay wadaan abaabul dagaal oo ku wajahan aagaga galbeedka bariga magaalada Laascaanood mareega iyo gambara oo ah fariimo muhiim ah oo dagaalamayaasha deegaanka ku wajahan yihiin xerada Goojacade iyadoo Soomaaliland u aragto waanwaanta ay wadaan odayaasha koonfurta mid dhankeeda dhaawacaysa Soomaaliland ayaa waxay go'aansadeen in la carqaladeeyo waanwaanta maadaama Soomaaliland aysan haysan leverage ka dhan ah Laascaanood balse haddii ay weeraraan oo ay qabsadaan magaalada Laascaanood ay ku doodi karaan inay haystaan magaalada ayaguna ay maamulaan ayaguo weliba raba inay isku aadistaan dad ka soo jeeda magaalada Laascaanood oo taageersan ayaga islamarkaana wadahadal kala furaan xaaladda Laascaanood sidoo kale qorshaha labaad ee Soomaaliland ayaa ah haddii weerarkooda militariga la kulmo iska caabin oo ay ku guuldareystaan qabsashada magaalada Laascaanood waxay dooda miiska keeni doontaa inay ka baxayaan daafaha magaalada Laascaanood iyo aagga Goojacade islamarkaana ay tagayaan deegaan 30 kiilomitir masaafo ahaan u jira magaalada Laascaanood balse sidoo kale ay doonayaan damaanad qaad ah inaan lagu soo weerari doonin deegaanadaasi Soomaaliland ayaa hadda kadib waxay qiratay inay leedahay weerarada iyo dagaalkaba oo wixii khasaare ah iyo dambiyo dagaal oo ka dhasha duulaanka ay ku dhawaaqday ay dusha saaran doonto ismada dhaqanka SSC ayaa ku tilmaamay dhawaaqa iyo hanjabaadda horta leh ee ka timid maamulka Soomaaliland mid aan waxba ka duwanayn kuwii ay waday tan iyo markii uu bilowday dagaalka taliyaha hoggaamiye ciidamada dadka deegaanka General Saciid Shoode ayaa waxa uu sheegay in dhawaaqa ka soo yeeray Soomaaliland uu bannaanka soo saaray wejigooda dhabta ah isla markaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda SSC kaga horeynayaan Soomaaliland subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.